صلى الله على محمد سيدنا مولانا محمد والإمام إبراهيم حسن باب الله أمان تحفيز كيس إسوا فريق وصوب بغلي من كلا يرحلو كاوية دير صاحب النهي نكا صوحة طبعا وسير آد إن وريا آد يا آد يا آد وفي عالم وورير كيسة قد بيه وغونا تريد بضل لك فيسبوك إسوا قد داد كيسة إيه أمدي سبقا عليا ساكا إسوا بغلي ورطو ما في عاتي كاوية دير aad baan u wanaagsan aad baad u mahadsantahay maanta dalkii Soomaaliya iyo ummadii Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynaa in qofka deeyay jabuule waa run ee ay qiyaad qaado ama walaal kelmad qaado sax dadweynaha Soomaaliland ay xidul qaataan wanaagsan waa sidee tahay mid kale waxaan halkan hadda baan ka hadlayaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland haye iyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland baan hadlayaa haye war waxa weeye ee xamar walaalay noo wada Soomaaliya waa run waa dad muslima haye waa dad ashahaata waa xigsi weystiye ورجيني ويستري واحد جيسا يسوع ما لنا والله ما نمرك لنا نوقف بقرينه يا هوقف بقرينه تيجي ما كبر فرلا لك على قوستي يسوع ما ريت شو هو اسكت ده عائلة غير العائلة بس مين ذكرى وما ذكرى واحد شيء يا فيسبوك كسر هذا الشيء ده غير ده هي يسوع ما لنا ويسوع ما لنا موحى عبد مالك هذا نعلى به كيالي يسوع ما لنا مع عبد مالك بقى جيبي جيبي بكري موهيدي وشخص يرى مدر ني إن دلك مسلمين تهم مؤمنين تها وعاويه هذا هو حين كوينا ده تغير سومال لاتين سومال لاتين كاوية ده عقاب الليل صح كيسي الليل أبواني الليل مشاهدين بي الليل ركضو حفرية الليل يوم نقانو الله عبرو أربا ركضو حفرية أبي الليل يوم نقانو إن عبد مالك وغيره ركضو حفرية أبي نقانو إن كونفورت مغادة تشوغه ragu waxaan naqaanaa dalab la hoosta u laagareenayo mareekanka saa u cunaad u soo waxa ka sheekaysa Soomaaliye oo ila cadi jooga rag baan naqaanaa aan gabiir joogan hadalba rag baan naqaanaa reeb raaxo in aan waxba ka baqan hadaba ha ka dhigina ummada ha culaysi waxa ay afxumo nabadna waxa ka haysa oran wax kugu tarto wani ka reer Soomaaliland ay suxamar caayo idoma fi carruurta caayo qadanta gubarta in gumeed baarta hargeysna ma difaaci kartid waxba inaga ma wacili kartid war ninka muqdisho joogay Soomaaliland caayay caaytamayo waa qaldan ee dad culimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh naba caayay sideed hadaba ninka baqaraya qaar farmaajo uu qabsanaya farmaajo Soomaaliya waanu hagaajinaya farmaajo Soomaaliya waana madaxweynaha ummada Soomaaliyeed halka joogto u dhashay waa Soomaaliland adiga ah leh adigaana goostay koob iyo sagaal shakiin military bay leedo gub bay leedo cuqaal bay leedo rageysiina bay leedo oo arabo ma nabad dhinaca ka taagan bahasha ha qayrinine iska daacaydo abd malik iska soo daa iimaanka alla ka qaadish qorayo baab in gudoomiye baabulaahi wax lagu leeyahay hadda hadaad erka eegto ama wax buluuga aad gashato waa la isqabanaya waayo erku wuxuu eegay calanka Soomaaliya ya erku wuxuu eegay calanka Soomaaliya ilaa lagu xiraya waa lagu xiraya baa lagu qabtay waa qaldan sawir gabadha ila kooli ma kadir bilow buluuga qaaday banaa xidhaar waa waxa si waa qar waa ay waxa si meesha waxa lagu shaqeeyay mataqana markii dibadda joogno maxaa jiraa waxa soo xusay markaa dhalinyartan qurba joogta dar dhalinyartan qurba joogta wadamada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo sidaad sheegtay halka ay Soomaali degantay ba ka soo jeeda maxaa oran kartaa fariinta aad u gudbinaysa waa maxay fariinta aad u gudbinayaa waxa weeye anigu hal mid u moranayaa abd malik fariin laba saacadood gudahood ku siiday maxamed maxamuud siraayo waxaaba loo haystaa inaani Soomaaliland ku taagneyni oo abd malik isku dirayeen kooto kun oo bilyan oo nin oo mujaahid baan maqanayo xagga cadanka ka xiga xagga siilayna ka xiga xagga calaamadahana ka xiga xagga burcala ka xiga xagga nayib hargeysa ka xiga xal ma qalaysa arina ka siida xamar buu tago oo soo shaqeysto oo soo maxabsada waadiga meel baan waan wataan loo shaxaatay adduunka oo dhan la maraye ina ka siidaaya hadda siiday weeyda dayna mira wadeera hadda siiday weeyda lixya wadeera ku jiifta hadda siiday weeyda talaaba wadeera hadda siiday weeydan wallahi baan bayn idin sheegay billahi taala hadda siiday weeydan ragad garanaysa baa oo adeera ina ka siiday ku siiday lixya wadeera adeera ku siiday ina mare ina mira wadeera la faari ba ku jiray ku siiday boqol iyo bar shaac joogay ilmaabtiyo oo naqaanay wada mujahidiini oo idin dhashay siiday ina gudoomiye baabulaahi aad baad ugu mahadsantay war saxaafadeedka aad maanta nasiisay aad baan ku salaamayna
لكن واحد شيء يعني هنقول نقف عصرة سويس اللي ما تشوكتها لو ما عصرة ضيوف نور وين ما تشوكتها لو ما عصرة ضيوف حمل تشيجي سامات تشوكتها وبرما كوس الرجال اللي ما نساق هاي ستان كوس كوس الرجال ما تشوكتها ما تشوكتها لو ما عصرة ضيوف هكذا بيجيني سومار اللي ما عصرة إريبوت كهرجي سنة هكذا بيجينا ما تدخل هاي كبر قالوا فرنين تيجي لو حلو قف غير في النكهة هكذا بيجينا لأن يراد عوالة سينا وارسك فردي ما شاء الله أول لا نقف حريني ناقل لا نقف صاعي ترى صاعي تكبا كحري يا توس توس بيرتي توس بابلاه تكبا ما يكحري كيف خلا تكبا كحري ترى حعوالة يا عبد مالك أكون بيرسني دامر كل شوي دامر كل شوي حات كل شوي إيه مرا وغيره ما ذا كل شوي كره ليه لا وغيره ما ذا كل شوي أهلي يا بني سلام يا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف شحات في سيدي